madaxweynaha la doortay muuse biixi cabdi oo kulan la qaatay madaxda guddiyada ololaha ee xisbiga kulmiye u qaabilsanaa waqtiga ololuhu ku jiray gobollada iyo deegaanada kala duwan ee somalilan ayaa waxa uu u sheegay in uu aad iyo aad ugu mahadnaqayo sidii ballaarnayd iyo weliba hagar la'aanta ahayd ay uga qayb qaateen sidii uu soo bixi lahaa mar kalena ugu guulaysan lahaa xisbiga talada somalilan iyo kulmiye hogaaminta somalilan waxaanu muuse biixi cabdi madaxweynaha cusub ee somalilan uu ku wargeliyay mas-uuliyiintaasi in aan loo dooran inuu sameeyo qof walba wixii uu doonayo balse laga filayo inuu soo dhiso xukuumad ballaadhan waxaana uu sheegay inaanay hadhow isku qoomamaynin haddii ay iska dhex waayaan xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub mudane muuse biixi cabdi isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa.